مدحوينها جمهوريه الصومالان مدن موسى بيح عبدي اي وفتيسو وحي بوقدن حرونتا فريزونكا اي دلك جيبوتي او اه غوبكا عاغن عاشورها او استعمالان دلالكا عالمكا غوبتا وحي مدحوينه موسى بيح عبدي كو قابلي ابو بكر عمر هدي مامولها حرونتا iyo xubno kamida golaha wasiirada Djibouti kulan isxuguraysiya ay labada dhinac ku wada qaateen xarunta iyagoo isku xuguraystay sida ay xaruntaasi u shaqeyso iyo adeegyada ay qabato madaxda xarunta Vrisonka caasimadda Djibouti ayaa hadii sharafeed gudoosiyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxa kale oo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biix Cabdi oo booqasho ku jooga dalka Djibouti oo booqday dekedda weyn ee Djibouti waxaana sida ay marsadani u shaqeyso u sharaxay madaxda gacanta ku haya dekedda iyadoo madaxweyne Muuse Biix Cabdina uga mahadnaqay booqashadan uu ugu yimi inuu dekedda soo gaaro geesta kale goobaha uu booqday madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wafdigiisu waxa ka mid ahayd dekedda dalka Djibouti ku taala ee uu maalgeliyay Shiinuhu halkaas oo hawlo shaqo ay ka socdeen qaar ka mid ah madaxda dalka Djibouti iyo madaxda dekedda gacanta ku haysa ayaa u waramay madaxweyne Muuse Biix Cabdi isbeddelka ku yimi dekedaha Djibouti iyo horumarka ay ku talaabsadeen madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biix Cabdi safarkiisa maalinta labaad galay waxa ku helinayay wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda Dr. Saad Cali Shire waxbarashada iyo sayniska Professor Yasiin Haaji Maxamuud Xiir Faratoon cadaaladda Cabdi Qani Maxamuud Caateeye iyo taliyaha ciidanka Biliiska Cabdillaahi Fadal Iimaan iyo taliyaha ciidamada badda Soomaaliland Cabdi Xirsi Ducaale madaxweynaha dowladda Djibouti mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa harimo sharafeed u sameeyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi iyo wafdi uu hoggaaminayo oo booqasho ku jooga caasimadda dalka Djibouti harimo sharafeedkan oo ahaa mid lagu maamuusayo wufuudda madaxweyne Muuse Biix Cabdi hoggaaminayo ee dalka Djibouti ku sugan Ridwaan Cabdiid Ismaaciil Akiid telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland caasimadda Djibouti.